iaaq awalba hadal iyo hunguribuu ahaa waxayagu kamuu sokay nin bdbadarmusaaradabaadaarlaslaynayo reerkii daarood ahaa awalba intay gaala kala jabisay oy sagaal wadan ku kala dartay heede ayay imikana aad ogtiin radadaarod wo duleey wad ogtiin sharafkuley waala socotaan adigog maxkamadii adduunka ninkay xukma cabdiqawiu ahay ni edard mab aqalkii sanada naagta kujirtaanaag daarood ismaaiil adduunka oo dhan intay soomaalida kale tareela iyo taxi fuulayaan iyagu meel walba way ka dhex muuqdaan sidii siyaasadda laakiin iyagana ta lagu shubay mataqaannaa waxaa layidhi meel walba gumaysi baad ku jirtaani ka baxa mid waliba halkaan buu keeblayuuru la yahay allaa aniga ree hebelii talinaayo talaayey ma garatay waadigaa arkaya inba meel ba lagu ooday inba meel ma waadigaa arkaya laascaanood haddii la yidhi reer inaga abaa ree isaaq gumaystaaye aynu ka hoo saarno maanta ciyaartii waxay isugu gudashubatay haddana reerkiibaa isugu gudashubatay owataasi cidani iyo buntland baa la rabaa in la kala tuuro khaatuma laga hoo saaray oo waxaa laga hoo saaray maxaankudahday meesh iyaguna warsangeliga laga hoo saaray khaatumo adiga arkaya maalintii naf iyo maal ay fayoobayeen ean cidi ka dhiman lama odran waar hadhibanina waar hamaranina

reerk reer ismaaciil jaberti ilaa ay dunida iyagu maskaxdeeda ay yihiin ee meel walba siyaasadoodii galaan ay dejiyaan oo habka soomaalinimo shaqeeyo reernimo ay ka tagaan soomaalida kalena degi mayso wallaahi baanay degayn aniga kii ii cadoonaya kii igu soo miisaya awalba laba kuma nulanaynin soo maad garan isaaqna halkii ugu darnayd baa lagu ooday jabuuti baa laga soo oodo ciisa lakala gooye samar rom baa la doonayaa in laga jaro soo maad garan

maalinta maanta markii la arkay dalkaa xoog weyne inu meel doonayana af maxa milyankaaga waxba tari maayo lixdan milyan ee somalilandna waxba tari maaya shan iyo tobankii milyan ee soomaaliyeed kalaa loo dhigtay ama soddonkii milyan ee isku wadageen awood waxaad haysatee maalintii inaad dhisto oo tidhahdo waar tagoogay ku daaqa ribeeladaydan ad degan tihiin iyo ganacsigan ad iga dhex wadataan waxaa wanaagsan gurigiina idinkoo ku dhistaa gurigiinni idinkoo ku dhista ayaa wanaagsan inaad tidraahdaan bay hayd soo maad garanay oo aad maaratay mt jabuutiay dhisto shacabka jabuuti kuma jiraan waa siyaasiga intaad islahayd <laughs> ganacsiga iyo nolosha geeska africaba hoostaada ha taallo ayaynu maanta halkaa fadiisanay soo ma idaan garan ooad cidino kaa haybaysanaynin markaa waxa weeyaan imika سوماري مال يسكسوا قبل ما تقع مالي لاني وحكولي طريقة هل استرعت الصاف طيب إندونيسيا اللي قاعد ومييال الدونة ياكولي كيك كلي ما تشرع بسطير ياكي كولي ما تشرع ماليا يا شرعي طاهيك إي يا شرعي ما تديك رات والله إن الصوم أوضي هدان هم ما قالي وأنا أبتها يدك توك الله يناذر الله allah soomaalaya walbaynago rajadeen nin meelgodo lagu riday oo kala qaybsanayn ayaa iminka reer reer laynoo qaybiyey iminka bareerka adhiifaifaan idiin sheegayo geri calan gooni uu leeyahay وقعدين علم بولي هاي ما شرتن مد بولي هاي ورسن قال مد بولي هاي مريحان مد بولي هاي وارير إلى هاي بديو بركة سنة بركة أبطة أبر واقوبة أو إلى هاي إدم كيس قولة جارة رادار سمعي لكن إلى قروين تين السياسة الجيش كأفريقيا دشسو والله هنا أنا هجاجين مدة كلو عنو شغل يا مالي له ما أنت خطرت وجود رنيد بين عقد السارني واحد ما وده هشيسكي هو مكة إنه إنك وحوين النور دمائي soo mayd garan in kastoo haddaynu u samirno aynu ka dabaalan karno ninka sidaa ynoo galay cidlada ayna dhigay umaddii inagu dirayna aynu maaragtay dulqaadkeeda iyo saaxiibtinimadiisi iska sii wadno waxa waye iminka waxaa la yidhi xabad hanjaanaha ku noqotee waxaalla waxii adduunka ka imanaya magaca soomaaliyaha ku soo galo shirkadihii xawaaladaha kuwii dawooyinka keenayay kuwii raashinka keenaya ganacsigii warisgaadsiintii tal waxwalba waxaa la yidhi soomaaliya ha ku soo galo hadaba okay haddii adigu aad tidaahdo anigu hadaad soomaaliya igu soo gashaan waxbaha noo imanina haddaad tidaahdo de cidloaynu ku godoomaynaa waynu godoomaynaa wallahi bilaahi tallah waayo iyagu waxay noo adeegsanayaan sharcyad bay noo adeegsanayaan maarata ay kaga mid yihiin qaramadii midoobay iyo maaratay kursigii jimciyadda qurumaha iyo bankigii adduunka waxaasoo dhambay de iyagu taasay kaashanayaan inkastoona awood badan lahayn hadana taasay kaashanayaan marka innaga maxay noo wanaagsan inaynu u dhabaradayno oo qofku sharciga inagu soo galaba aynu ku qaabilno